fadlan subscribe leh like na saar channelkan si aad ula socoto warbixinada aynu kuu soo gudbin doono insha allah. xildhibaaneed ilhaan cumar oo ka tirsan kongareeska maraykanka ayaa lagu eedeeyey inay dhaqaalaha ololihii doorashada maraykanka u adeegsatay si gaarihii. guddiga maamula dhaqaalaha minnesota ayaa sheegay inay jebisay xeerka gobolka waxaanay saareen ganax lacageed. guddiga ayaa sheegay in ilhaan cumar ay isticmaashay lacag gaaraysa $3,500 oo ay ku bixisay safar ay ku aaday florida iyo qayb ay ku bixisay canshuur celintii ay samaysay. waxaa guddiga ay sheegeen inay heleen caddayn in ilhaan cumar kooxdii ololaha u qaabilsanayd ay u iibiyeen tikid diyaarad oo ay boston ku tagtay halkaasi oo ay uga qayb gashay kulan siyaasadeed. sidoo kale qayb waxaa lagu bixiyey hotel ay ka degtay magaalada washington d c oo ay uga qayb gashay waraysiga shirka un ee girl up la yidhaahdo. sida uu ku waramay raadiyaha shacabka ee minnesota, ilhaan cumar ayaa sidoo kale lagu helay in lacagta ay u adeegsatay safarkeedii chicago si ay u aqbasho abaalmarin la siiyey iyo dhaqaale ururin ay samaysay. sida uu qabo sharciga gobolka, safarada waa inay noqdaan kuwa la xidhiidha arrimaha xafiiska. sida guddiga uu sheegay, ilhaan cumar waxay ahayd wakiilka gobolka markii xeerka lagu xadgudbay. sidoo kale waxaa ilhaan lagu helay in $1,500 lagu bixiyey arrimo la xidhiiray sixidda canshuur celinteeda, taas oo aan la xidhiirin ololihii doorashada, waxaanay dalbadeen in lasoo celiyo iyadoo la saaray ganax lacageed gaaraya ilaa iyo $500. sida uu qoray wargeyska washington post, ilhaan cumar ayaa sheegtay in arrintani ay ka dambeeyeen dana siyaasadeed. qoraal ka soo baxay kooxdeedii ololaha waxay ku sheegeen inay ku faraxsan tahay in baaritaankan uu dhammaaday, ayna ka go'an tahay inay u hoggaansanto guddiga waxa uu soo saaray. bilo ka hor markii lagu dhawaaqay in ilhaan cumar ay ku guulaysatay doorashadii maraykanka oo ay xubin ka noqotay aqalka kongareeska maraykanka, waxaa xigay dabaaldegyo waaweyn, maxaa yeelay waxa ay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee madow ah oo muslim ah ee heerkaasi gaarta. haatan xaalkeedii sidii hore waa uu ka duwan yahay, waxay maalin walba heshaa fariin caga jugleyn. tan iyo markii la dhaariyey, ilhaan waxaa ka soo yeeray dhowr hadal oo maraykanka ka abuuray duufaan siyaasadeed. donald trump oo ololihiisa uu ku dhisan yahay soo galooto nacaybka ayaa si weyn uga faa'iidaystay hadallada ilhaan cumar. ilhaan ayaa aada loo cambaareeyey 10-kii bishii febraayo sannadan 2019 markii ay barteeda twitterka ay ku qortay ereyo loo arkayay yuhuud nacayb, iyadoo ka jawaab celinaysay su'aal twitterka lagu weydiiyey oo ahayd cidda maalgelisa siyaasiyiinta taageera israa'iil. ayay ilhaan tiri ibac oo ah urur u ololeeya dalka israa'iil oo ka dhisan maraykanka. hadalkaasi ayaa gudaha maraykanka ka abuuray dhaleecayn weyn, taasi oo xitaa si weyn ay uga hadleen warbaahinta dalka israa'iil. xisbiga dimuqraadiga ayaa markiiba hindisay in arrintaasi go'aan laga soo saaro, balse warqado ay soo qoreen taageerayaasha ilhaan ayaa sababtay in xisbigu uu beddelo mowqifkiisii oo waxa uu cambaareeyey wax kasta oo ku salaysan nacayb. trump ayaa arrintaasi u arkay fursad cusub oo waxa uu weerar ku qaaday ilhaan, isagoo ka codsaday inay iska casisho guddiga awoodda badan ee arrimaha dibadda ee kongareeska dalkaasi. maalin kadib ayay ilhaan sheegtay inay ka cudur daaratay hadalkaasi. ay tiri 24-kii bishii maag ee isla sannadani 2019, ilhaan cumar waxa ay ka qayb qaadatay xaflad lacag loogu ururinayay muslimiinta los alis, halka oo laga dhigay dibadbaxyo looga soo horjeedo. dibadbaxyaasha ayaa ku dhawaaqay halkudhegyo ay ka mid ahaayeen ilhaanay naarta gal. hase yeeshee arrinta aada loo hadalhayay ayaa ahayd khudbaddii ay goobtaasi ka jeedisay. waxay sheegtay in muslimiinta loola dhaqmo muwaadiniin darajada labaad ah, sababtana ay tahay dad ayaa horay wax u sameeyey. trump ayaa soo qaatay muuqaal ilhaan cumar oo hadlaysay, waxaana uu ku dhex daray muuqaal kale oo ku saabsan weerarkii 9/11, isagoona hadalka ilhaan cumar u fasiray inay yaraysanayso weeraradaasi, taasi oo sababtay in ilhaan cumar loogu hanjabo dil. 9-kii bishii abriil ee sannadan 2019, ilhaan cumar ayaa boggeeda twitterka waxay ku soo qortay hadal ka dhan ah la taliyaha uu aadka u aaminsan yahay madaxweyne donald trump ee la yidhaahdo stephen miller. waxay ku eedeysay in uu yahay wadani caddaan ah. waxay sheegtay in xaqiiqda ah inuu saameyn ku leeyahay siyaasadda iyo magacaabidda siyaasadeed ay tahay mid laga caroodo, balse dadka caddaannimadu ay ku weyn tahay ee trump ayaa isla markiiba arrintani u yeelay weji cusub. waxay arrintani la xidhiidhiyeen in ilhaan ay stephen bartilmaameysanayso maadaama uu asal ahaan ka soo jeedo dadka yuhuudda ahi. hadalka ilhaan ayaa loo ekeysiiyey inuu qayb ka ahaa ololaheedii ka dhanka ah yuhuudda. trump oo la hadlayay tv-ga focus ayaa sheegay in ilhaan cumar ay ka khatar badan tahay kooxaha ay caddaannimadu ku weyn tahay sida uu yidhi. laakiin arrinta muslimiin fara badan oo caalamka ay ka yaabeen ayaa ahayd markii ilhaan cumar bartamihii bishii may ay aqalka cad ee kongareeska ay geysay hindise sharciyeed difaacaya xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda.
waxayna sheegtay inay doonayso in arrimaha socdaalka laga hor istaago qof kasta oo gacan ka geysta fulinta sharciga ay meel marisay boqortooyada dalka Brunei ee isagu dhigayay in la mamnuucay inay isu galmoodaan dadka isku jinsiga ahi. Sharciga dalka Brunei ayaa dhigayay in dadka lagu helo in ay isu weydaarteen iyagoo isku jinsi ah in lagu xukumo dil dhagax ah ama rajmin. Ilhan oo fariin soo dhigtay bogeda Twitterka ayaa sheegtay in sharcigani ay uga gol leedahay inay uga hortagto waxa ay ku tilmaantay nacaybka iyo dulqaad la'aanta kala aragti duwanaanta sida ay hadalka u dhigtay. War qoraala oo ay soo dhigtay bog ay ku leedahay internetka oo ay kaga hadlaysay sharciga boqorka Brunei uu shaaciyay ayay Ilhan waxay ku tiri sharcigan waa mid lid ku ah qiyamkeena xuquuqda aadanaha waana in lagu dhaleeceeyaa erey bixinada ugu xoogga badan. Sharciga ay Ilhan Kongreeska horgeysay ayaa quseeya in xayiraad la saaro isla markaana laga hor istaago inuu ganacsi la yeesho Mareykanka qof kasta ama shirkad kasta oo gacan ka geysata hirgelinta sharciga cusub ee Brunei ee ka dhanka ah dadka isku jinsiga ah ee iyagu wax iska doonaa.